السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنو ونكسن داوة ديال كسو دواذا وركة تيفيق SBC ودين كي ماري حرونتا وتيفيق كله هي مقالة قروه وحانا هانيقو عبدولا عقار ناقو دبدا وركة ياتكو داون دونتان وحاكمي دا دولة دا سوماليا وشيكتيني وحوشين دونتو أمنيقا قرونكو كبدا عكتا مقدش استاديوم كلها وكلة دا سومالي لان وكور يمد ورقات كسو بعد يحفيز كمد حوينها سومالي لان إذا ماذا بيلسو قبل كاركار أو سميي هولغال كدانا كهور تيغستا حالفين تديغان كا مسوليين إيه سما داقان أو كوباقي إن لغا قيب غاتو دا ميسير كعيل بيو لغا هرقليي ديغان كعرطا قطبا دايا قطبا كلاو فافاسانو ديار قروبا وحاساكا سوهر دايا قدر حي سيسا إسكو سو نغو ناكسان داوا ديال هاتانا واركي أو فيتسان dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoojin doonto amniga garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium sida warbixintaasi uu Muqdisho nooga soo diray wariyaha Sayid Cali Tatiko wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyay hawsha ay hayaan ciidamada sugaya amaanka taageerayaasha oo soo daawasho taga ciyaaraha maamul goboleedada ee gobolka Banaadir kuwaasi ay ka socdaan stadium Muqdisho inaan idin hayno abaal weyn ee bogaadinta amaan shacabka Soomaaliyeed ee ka timid guud ahaan sida si la mid ah madaxda si la mid ah ciyaartoyda iyo qof walba oo garoonka soo gaaray runtii meeshan hay'adaha amniga waa dadaaleen garoonka inay maareeyaan taageerayaal dhan 65,000 oo qof meel ay isugu timaado mararka qaarkiisana ay ka badan tahay hawl yar maahan saad ogtihiin garoomada caalamka marka la fiiriyo waxaan aaminsanahay booliiska caalamka inaa ka karti badan tihiin sababtoo ah garoomada caalamka garoon qaadkiisu yahay kan oo kale ama 65,000 ama 50,000 oo taageero waxa uu yaraan ilaalisaa booliis aan ka yareen 20,000 ilaa 25,000 idinkuna maanta inaa maalid garaysaan idinkoo intaas tiro aad oga yar nambar aad u yar ah inaa maalid garaysaan garoomadii loogu talagalay ay ilaalin jireen caalamka amniga iyo nabadda meeshaas ahayd inay ku ilaaliyaan 20,000 idinku maanta inaad ku ilaalinaysaan in aad u yar runtii waxa waaye karti iyo dadaal aad dheer tihiin ee kuwa asaagiina marka waa idinku bogaadinayna waa idinku ammaanayna waxaan rabaa ammaanta iyo bogaadinta shacabka idinkaaga imaanaysa ciyaartoyda iyo sidaas la mid ah abaalkaas intaasba annagu mas-uuliyad ahaan wasaarad iyo xukuumad ahaan inta waa idin haynaa hadduu ilaahay iraadana koobka markuu inoo dhammaado munaasabadda jiri doonto dadka abaalmarinada lama abaalmarin doono dadka ugu mudan idinka nambarwanka ahaan doono hadduu ilaahay iraado dadaalka iyo juhdiga ku bixisan runtii waxaan aaminsanahay idinkoo shacabkiina u turaayo u dhimrinaayo inaad mar waliba aad la shaqaysaan aad si nabada xasilooni ku maamushaan haddana si nabada xasilooni ay guryahooda ugu laabtaan hool sahlan ma ahan hool aad u adag waaye markan waxaan rabaa inaan idinkaaga mahadceliyo guud ahaan macalimiintiina saraakiishiina iyo dhammaan askarta idinkoo isku duuban sidaas si la mid ah waxaan runaa inaan idinka codsano dhinaca kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka soomaaliya ayaa ciidamada kula dardaarmay inay si wanaagsan ula dhaqmaan taageerayaasha u soo daawasho taga ciyaaraha ayna u dhimriyaan haddii wax qalada ay sameeyaan waxaan rabnaa inaan idinka codsano codsi ka yimid bulshada qeybaheeda kala duwan waa runoo idinkoo aanan hubsidan inaad ummaddiina u dhimrisaan mararka qaabtiis laydin daqro laydin dhagaxyeeyo laydin dhibaateeyo haddana inaad dulqaad badan u muujisaan mar waliba waxaan rabaa idinka mas-uuliyiinta ama mas-uuliyiinta amnigaas iyo badqabka dadkaasi idinka qaatay qaranka u dhaartay mas-uuliyiintaas culus ilaahayda la garabgalo annaguna abaal iyo ammaan waa idinkaga haynaa waxaan rabnaa marka hal yaroo tala yar inaan ku darno fariin yar oo idinkaga timid bulshada qeybeeda kala duwan runtii message qurux badanaad dirteen dhinaca kale kuwa yaroo waxaa jiro dadka in laga qabto u baahan sida ciyaalka yaroo foodada waxay toolay bulshada nambarka yarka ah kuwaas ayagoo markaad qabanaysaanna waa in waa runo mararka qaarkiis in la kululeeyo wax meesha ku jiro waay ninku tuuriyeenayo
إن ويران إن أدخلوا ليس مركو هذا كرم لا يدين كنا حوا مركو أدخلوا ليسان إن أدخل مريسان حوا كدرتان جانت إن أدخل عيسان حوا وعقل عيسان صوغة وتان كوسنتان باور كشبه لها كدي من أكو رجسان إن مهيت ولا سراكيش أما هي لها من غيبها كردون كدي من ماش أولها أم واجب كيس الله مرسيو حوا مركو هذا كرم لا شخص أذك aad heysan xogaa yar inaad gacanta ku dartaan dhimrin bulshada ina u dhimrisaan runtii abaal ee amaan inta way idin haysaa laakiin in yar waxa jirto bulshada in laga qabto u baahan idinkana aad qolada ka qabaneysaa marka idinka waajibkiina gudanaayo qoladaas waxaan rabnaa kulayladii farimaayo shaqadii waa qurux badnayd sagaal ciyaarooda soo dhacday si nabad ah inay isu yimaadeen dadyo mararka qaybtiis ka badan لحدن إيشان كونو تاغيرو آد سن نبادا كو حسلسان نبادنا كو عليسان رونتي إيادا أمنيو اسكو دوغن قودة حانا اسكال هيدا أبال كاس إيو أمان تاس سيگارنا إذن كا أو أه دادك شعب كا كودا حجوري سيگار كا أولا حشغينا وعاد كرمنا عمرك ميشاس إنا كسي ودار قودي مريسان إنت يارو ديمان سلام يا حرام معلمين تا كسو دلاشي سو سارتي ciidankan quruxda badan ee qaranka hoosha weyn u hayo ayuuna ina neeraad macallin waa maasantiin idinkuna insha Allah dadan aan loomi doono ma idin koobkan waa kii wareeyay hadda ee bulshada taalada ay soo timaado annagu waxaan wadnaa dadaal qaybaha kala duwan ee garoonka inaan nooleeno wax badan shaqadu way sii socon doontaa waxaan rabnaa insha Allah sanadkan idinku markaas barataan bahda sportiska wixii ka dambeeya inaad idinku si gaar ah ula wareegtaan arnaa duulaha yaraado maalinba meel aan soo joognaa shalay waa weeyeen waxaan maraynay garooman hub lagu ilaaliyo waxaan maraynay garoon askari hubaysan askaraan ahayn aan lagu aaminay maanta waxaan maraynaa hay'adaha amniga guud ahaan dadaalkay sameeyeen iyo gaar ahaan idinka iyo inta ku qoran garoonka dadaalada amniga aad sameeyseen inaan maanta kalsooni halkan ku joogno annagu iyo mas'uuliyiinta guud ahaan ee halkan timaado askartooda ay meelahi loogu talagalay ku soo reebaan ku kalsoonaadaan idinka gaashaanka iyo budadka aan wadaan inay ku kalsoonaadaan halkan kalsooni ku fadhiyaan wax sahlan maaha wax dheerdheel ku yimaada maaha waxay ku yimaadeen dhididkiina dadaalkiina ay kartiin waxaan idin karabnaa meeshaas inaan ka sii wadiin waa maasantihiin saartaatika SBC Muqdisho idan bada booliska gobolka karkaar ayaa sameeyay howlgalka dhanaca ka hortagga xaalufinta deegaanka sida warbixintaasi uu gobolka karkaar nooga soo diray wariyahanna cabdiweli axmed cabdulaahi ciidanka booliska gobolka karkaar oo kaashanaya maamulka degmada qardho ayaa si wada jir ah isaga kaashaday in ay gubaan hawo dhuxu lagu sameynayo oo ku yaalla duleedka magaalada qardho ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay agab iyo qalab kale oo loo adeegsanayay iyo dadkii ku lug lahaa howlgalka oo socda waxaa goobta warbaahinta kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada qardho maxamed cabdulaahi xayaf iyo taliyaha qaybta booliiska gobol karkaar gaashaanle sare xuseen cali maxamuud waxayna sheegeen in howlgalkan uu sii soconayo dad kastoo lagu soo qabto nabaad guurka deegaanka sharciga la horkeenayo waxaanu howlgal lagaga hortagayo xaalufka deegaanka lagu hayo aanu ka samaynay deegaanada ku soo jeeda qardho oo majayar ilaa weyla dhulkaasi dhibaatada aad u jeedaan haddeen oo nihiinna ku arkaysaan nihiinna macallinka idin yihiin waanu ku aragnay waxaa dadka sidaa dhulka u gelayahay waa dadkii deegaanka u dhashay oo dalkan u dhashay dowladda hoose oo kaashanaysa laamaha ammaanka waxaa ka go'an inay gacan bir ah ku qabato dadka waxaan ku samaynaya dalka talaabana laga qaadan doono haddii alla idmo mana ahaan doono xukunkooda iyo xabsigooda siduu hore u ahaan jiray waxaan isku afgaranay laamaha ammaan guddiga amniga oo ugu horreeyaan guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo degmada dhammaantaya in tallaabo laga qaado tuu hor ka duwan si waxaan loo dabarjaro waa arkaysaan waxaa sidaa dhulka u gubaaya qoryahaas aanu qabanno hadda ka soo gaarnay inta kalena waa ku raad joognaa dhammaan sidii xataa loo shaqayn jiray qabasho keliya ma ahan in goobta lagu taga waxaa lagu shaqayn doonaa qaab shirdoona waxaa lagu shaqayn doonaa qaab kuwa ka sororta ah dhammaan gacanta lagu soo dhigi doonaa haddii alla idmo waxaan u soo ambabaxnay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada
تليه سليقة برتماه يا تليه سليقة حنقود يا دمان إذا ماذا شركة أمني وجود مي قبل كان كوك الله بأجنديس وحوها إن حاله في كديجان كا يدق ماذا قرروا عاصمة قبل كركار إن حاله في بأني كتشروح حاله في كاسنا تلابوين كا إذا قوة ده لقى قاعد دونه تلابا ده كوها بون ميل كسوى أي شجان يوم ماشي مرة يانا لو جت جدونه أنا قول أنت كدولينا وحيلاهي مهديسه إن أنا ساك حلي هرسوان ببحني وميل بدن أنا سوام مرة وحد أن تاجنا هاي ويلة عن جيل كي ويلة بنان كيسة وحيندهي إنه قمنا يان وحن مسكحدين اللي جوشوا كوب كريم عن جيل يوحى ويه حجر يدير كلا نوع يكرا والله جا كاني ميلة فوق فوق عن سلين هاي جاهد ووين بالو كاني ما باري بالو كاني مش ميلة كفوق ما جرن كرو أيا لوش ديا تنا وحبا لقى جري انتبا هو وين واه كوا الله راي كوا بحاية كوا تاجن إني هنا إني معلنا محابيسنا وكهنا وحوية ماشي أي دجنايان وميلا بدنا وهنا هكتي سنوات بان هذا تشوجنا وحب الله نجوا سيد وقدومي هو شيء جاي إن أنا أنت هقول لك على صعود أو صعود دون ميل كسته أو كم ده قبل ككركارنا أنت كدون هدي الله عاصمة ده نقول هرمريني أنت عاصمة ده كحيران وحكا عرب تري دونا عدو والبا وديجانك يضاق سنتا لبعتكوا وحان ديارنا هاي إن أنا عدو والبا يدق ما كستبا كلاش شقينه حاله في كديجانك يكون ربته وكانية وحان بلان قاضي إن شرعي عن مرسينين وحا وحا كم وضع شرعي قوح وكقبان قينينا عبد الله حم عبد الله وربهن تس بي سي مقالة قرروه طلاح وكيلة سومالي لان اجاكوه ريميد ورقد كسو بحدي حفيز كمدحوينها سومالي لان مصبيحي عبدي سيدا وربحين تاسيو مقالة هرقيسون نوغس ودري وريهنا ورسم الله عداري حقيها قودة قلها وكيلة سومالي لان عبدالساق سعيدا يان لو اقرد ويتو وربحين تاكولها اللي هرونتا اقل كبارلمان كسومالي لان وحو شاقي اناني اساس سرعي لحين ورقد مدحوينها سومالي لان حيرر كيسكوشيد كي يدورو شوين كأقوسو عليا قلها قورتدا وحونا شاقي ان قلها وكيلة سومالي لان اولي شرعيا وهايستان إن حيرك يهور يالين مدح وناس ومال لان مصبيه عبدي إسلام مر كان يوترني ين مددي قابي الله وطنك عشاء هاي إسلام مر كان مدح ونال الله في اليوم إنه دقن قليه حيرك كاسي ففين ترسم كانوا كسو صاروا قنان تكشير كيسن شرائد وحو شاقي ورقة ميريها وريجي سي أنا هاي ورقة كسو بحدي قلها وكيل هذا فلسا أي هاي ورقة أنسل يراتون الحين وعندكم سلام يا دمان صحافة ده هلكن شوكته تبغى حبناني تقولها با سلام إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شركة شرائط وحدارين هي لبق غضب. غضب كجور رجع وحويا وح صحافة دوريجي ورقد. وقلي قدومي كحين كل بعد يقولها وكل هذا. ورقد ده صور رقد أوفيشلا ماها. منا لحين. سمد دي قولها. منا لحين. شامد دي قولها. منا لحين. تراعي قلها تاين تاسن كي قد بياه هذا وحن يدي شو قد بيننا سات كور هيسان ورغدي أوفيشل كهيك كسر بحذي قلها وكيل هذا وأنا ورغدا أن يدي شو قد بيني أقص عيني قد يوميها قلها وشام بدي له وحن كل هذا يي له تراعي قلها أيان يدي شو قد بيننا ورغدا سو وحن حبارسنت هاي صدح غضب نحو كيدو تهره وحي حبارسان تهي انان ورغدي مدحوينو صغوري اغور تدو صغوري انان لحين اساس شرعي طلبات وحي كهاد ليسا وقلوه عدين ايا سي ورغد كوغران قرالك ان لبادي حير 94 يه 14 با إلا هده يهوري الان حفيز كمدحوينة ايو قلوه اقونسي هاي تصدحات waxa ku jirta in 22 maalmood ee dastuurku madaxweynaha uu ogolaa ay warqada soo ilaahay madaxweynaha 22 maalmood intii dastuurku uu ogolaa kaga soo jawaab haddii kaga soo jawaab weydana goluhu wuxuu xaq u leeyahay in uu maxaanku labada xeer faafinta rasmiga ku soo saaro ansixiyana intaas ayay ku kooban tahay warqadahaasu aad baad u mahadsan tihiin wabillahi tawfiq warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa
مسؤولين يسمون دقن أيكم باقي إن لقي قيب قاتور لما يستر كعلبيو اللي جه رجليه ديجان كعرتا سيدا وربحين تسيو نوقف عفاين يوريه نحمد نوني برشدة ديجان كعرتا دق ماذا عرم ومحسن ربط لنا وجود غي قد علبيو ذا يوحب وغدا يحمنا كتر سن برلمان كبط لان وسيرا اسم دقمات كبط لان إمام الكدق ماذا سي قدوميها دق ماذا عرم محمد علي شيره يقارك مدى برشدة ديجان كعرتا ايا باغو دري دولده يغن عصده بوتي لان بلشوين تقلب تهل كان تاغن مركو ريو حانو كسو دوين عيل كان مقالة عرطا او عصب او انو كود دي غي بكومونتيك يبلشده لأو قضي سعيد موسيقرون مركو ريو حالينا سعيد الهي كابا المريو مركا حيغانا انقا ما دام عيل كي بلشده لأو قضي او قلب تي نميس تنيه الدين بدي يكيسين كلو قريو waska garan kartaan ceel noocaan oo kale ah wuxuu u baahan yahay wax badan oo kala duwan wuxuu u baahan yahay haamihi in loo dhiso wuxuu u baahan yahay biyo gelinta in la sameeyo wuxuu u baahan yahay guriyihi waardiyaha iyo matoorada marka galabtay maadaama inuu goob joog wada nahay golayaashi dawladda iyo dhaqanka iyo bulshadiiba in aynu dhameystirno عيل كان أنت كدي من كغيب غاضر نو. يقولي هي فلنتا يقولي هي حير تجين تهدى قلت وده جوانين. عاد يا أذبان وحوى ينيدو إيه نقول سنت هاي. أنت أنا ومر وده جكتو عاد يجي كل اتمينا. سنة كان نقول هريسا. ورتصيد على وقعدو. وحبا كل يبيح وري وحبا إسكب الدلي وح إسكب الدلي ودرين كاس ودرين منا. ورتصيد أنت وهو ما حد علينا يا. عيل كمر كان يدين كورمو. ماشان dad waxa degan dan yar u badan waxa jira dad aan baabuurta biyoyadaha gadan karin ninkaas ay ilaahay noo keenay markii uu magaalada u sii dhaba galay oo wax badan dadkii uu arkay dan yarta aha wasiid muusa garoon laba sano iyo hawsha ku soo jiray wuxuuna arinta u galay markii uu magaalada ku wareegay dadkii arkay أنت بدن حراد أنا بيها جدًا كريم يروح نو يري أنت أود هذا نقول كذي يوم حان كير على دقالي هذي أنا بعد دوني أنت أنك أود كرم حلبان مرسل يوسير كسرد دكدا بوت لحم ياسين يا دكتور شو إني كا دولة دهان يتاجر سيين وحنا أي لقى من دونان أنت دمنا أي كقب غدان دونان خير كلا صباح ووح وخير بدن إن قفكو وبريرو إنه عال قضه وبيكسو صاره وشيء خير بدن إلهي جنة هو قبدله سقي أولادي سنا الله وبركة يه الكسبة النجار إلهي إنه كده جو عال إن شاء الله هو أينه وحنا ترى الله إنه كده جو رنتي وحن وبجادني إنه وأرنا أدوان أحسن هديد برشدي يونيكا ورالك هنا بيحقق صدان هد golaha fulinta iyo maxaan ku raadaa xildhibaanadana waxaan leeyahay inana waa ugu dari kareena insha Allah waxa ka dhimaana aan halloogu daro insha Allah qayb baan ka noqon doonaa hadii ilaahay idmo dawladdu hadii shacabku isku tashado haday inta yar ka dhimaan waa in la isla barbartaaga oo lagu dhiirigeliya arintaas waa waxtar ah waxaan joognaa ceelkii magaalada Carta oo runtii biyaha sida aan warbixinta hadda ku dhageysanay oo gudoomiyuhu gaaray 190 meter waa biyo macaan runtii sida la sheegay ceelkan qofba wuxuu ula baxay sadaqa jaariya waxyaabaha ka dhiman maadaama aanu halka ku marayno ismada dhaqanka xukuumadii iyo golihii baarlamaanka aniguna aan ku hadlayo codka golaha fulinta waxaan insha Allah rajaynaynaa inaannu u qalab qaadno inta dhiman inaannu u qareyno oo wasaaradda waxa weeye biyaha iyo macdantuba aanu gaarsiino waxyaabaha ka dhiman inay dhameystirto beeldaaj maxaad beeldaaj ismaaciil beeldaaj yasiin ayaa sheegay wax wanaagsan u sameeyay muxsin ka qodo ceelka loona baahan yahay dawladdu inay ka qayb qaadato inta hartay sadaqada suuqyaama sadaqada ugu wanaagsan waxa weeye waa waraabinta biyaha ee maxaad dayr sallallahu alayhi wasallam aroo ka faa'iideysan janaska gurihii fulinta xildhibaanada waa joogan wasiiradina waa jooga baarlamaankina waa jooga wadankan wuxuu leeyahay wakaaladda biyahaana waa joogtaa wasiirkii tabarta iyo biyahaana waa jooga hadda ceelkan waxa lagu dhisay baan u maleynayaa waa isku tashi bulsho Soomaahan walaa dawlad baa ka qayb qaadan walaa wasiir baa ka qayb qaadan walaa wakaalad biyaha ka qayb qaadan tayib marka waxa loo baahan yahay fariinteedu waxa weeye
dawladdu waa inay fikirkeeda iyo taladeeda gelisaa dadkan muslimiinta ah ee xilka ay u qaaday u dhaaratay abaartina ka saarto. Haddii la yiraahdo shacabka iyaga ceelasha qotay oo shacabka iyaga reegi keensaday oo la yiraahdo shacabka iyaga matooradi keensaday, dawladdu marka maxay qabanaysaa wasaaraddeeda? Waa su'aal. Alqadiya thaniya waxa weeye xildhibaanadu waa joogtaan, deegaankan baa matashaan, shacabkana matashaan. Waxaa la rabaa wakaaladii biyaha in loo tago oo la yiraahdo ka qayb qaata oo wasiirkii tamarta iyo biyaha iyo yani wasaaradda in loo tago shaqsi aan u ma jeedo, wasaaradda ku magacaaban in loo tago la yiraahdo war waddankii ceel in loo qado weeye. 190 meter baa lagu gaaray, biyuhuna waa macaan yihiin. Inta ku hareereysan in la cabbiro oo dawladdu timaado baa la rabaa. Qaar baa waxay yihiin fara ku qad oo biyaha macaan lagu gaaraa. Yacni shacabkii hadday isla qaamayaan dawladdu waxa laga rabaa 100% inay isla qaabto, waajibkeeda qaadato. Laakiin haddii ay dadkii u dhimanayaan abaar oo biyihiina ay jiraan yacni 10 meter 15 meter oo dawladdu xog qabanayn, waa xaashaa lillaa anu ma garanayn. Laakiin waxaan u rajaynayna insha allahu tacala inay boorka iska jafaan. Fariintaasna waxaa rabaa baarlamaanku inay si gaar a u qaadaan. طيب ceelkan hadda waa la qoday, shacab baa qoday oo ku deeqay oo waxa weeyaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala ajir kaga doonaya. Waxaan rabaa wakaaladda biyaha iyo wasaaradda waxaan rabaa inay ugu deeqdo yacni soolarka inay ku deeqdo, matoorada inay ku deeqdo, dayactirkii inay ku deeqdo, iyo dabagalkiisii iyo biyaha inay bakteriyada iyo waxa cudurada ka jiro inay ku deeqdaa laga rabaa. Yacni dawladda waxaas dhan baa laga rabaa, shacabka hadday isxil qaameen mas-uuliyadda inay dawladda la wareegtaa la rabaa. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta S B C. Guddoomiyaha bankiga dhexe ee Somaliland ayaa daah furay kulan howleed ku saabsan dib u eegista qorshihii sanadkii tagay ee lasoo dhaafay, sida warbixintaasi mar kale magaalada Hargeysa uu nooga soo diray wariyaheena Warsame Lacdheere. Guddoomiyaha Banka Dhexe Jamhuuriyadda Soomaaliland Injineer Cali Cabdullaahi Daahir ayaa magaalada Hargeysa maanta ka furay kulan howleed ku saabsan soo bandhigidda qorshaha Banka Dhexe ee sanadkan 2024 iyo dib u eegista qorshihii sanadkii tagay ee 2023. Waxaana kulan howleedkan goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka Banka Dhexe, agaasimaha guud, agaasimaha waaxyada Banka Dhexe Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxda waaxyaha Banka Dhexe. Waxaana halkan intii munaasabaddu socotay ka hadlay mudankii mas-uuliyiintii iyo madaxdii kulankan goobjooga ka ahaa. Sanadkii tagay 2023 si qurux badan inoogu dhammaaday. Wixii aynu qorshaysanayn inoo hirgalay waxa weeyaan kulley sanadka 2024 waa sanad cusub nalooga baahan yahay qorshe waxqabad fiican inaynu bulshadii ugu adeegno si hufan oo cadaalad ku dhehanta. Maadaama aynu nahay Banka Dhexe, horeyna shaqaalaheennu way ugu fiicnaayeen oo waxaynu ka garan karnaa waxqabadkeennii sanadkii hore oo 100% inta ugu badan ama 90% baan idhaahday inay inoo hirgaleen ama inoo qabsantay waxaynu qorshaysan, iyadoo iska jireen caqabado yar oo kooban oo xaaladda guud uu dalku galay ay ka mid tahay. Laakiinse sanadkan xiga insha allah waxay nalooga fadhiyaa qorsho wanaagsan oo fiican iyo fulintiisaba. Kulley bini aadamku qorshala'aan ma dhaqaaq in wax la balaangareeya oo wax la qorshaystaa waa mid meeshaad oo mid meesha taal, sababtoo ah qorshuhu waa qayb ka mid ah hadafka ama waxa uu fududeeyaa ujeeddada ama hiigsiga aynu hiigsanayno sidaynu ku gaali lahayn. Horta waa cali, waxaan isugu nimid waa qorsho sanadeedkii 2024. Pointka muhiimka in la fahmo loo baahan yahay waxa weeyaan faa'iidada uu leeyahay annual action plan-ku. Koo horta waa road map inaad samaysatid direction-kii oo ah xaggaad ka timid sanadkii hore 2023 iyo aagaad maanta taagan tahay iyo xaggaad uga dhaqaaqi lahayd oo 2024 qorshaha samaysatay dhinacaad uga dhaqaaqi lahayd. Taynu doonayna horta faa'iidooyinkeega iyo muhiimadda u leedahay shaqo ahaan iyo baan ahaanba isla taagna horta waa taa. Ta koowaad waxa weeye waa inaad samaysaa time scale ood waqtigaagii
تيمس كيلو سامي ستو تيب كول هادو كوكا شاسنا الله يطمن كابلوس شغل قبل يدخل قبل الهيد يا حق الوسعوت وين تيم سكيل كيلو ديالتها طلبات وين بريك دونكو سامي سا شو تاسكي سكي امبورتنس كاكوها او سوكو لوريسي ستا شو قوي تيوا امبورتكوا وبريورتي كاتسينسا تيوا حق تمبرنس فإذا كلوا لي واحد وين تايم بريكس يعني أتكلم شيء بس شغلين كذا كذا شو سطع أود مهمة تي كل هاي الحاجة ورا صوم رسا سنو كل فوزي نحاجة دوم بس تكلوا لي يا قشوة واتا إيو specific tasks إن الشغل قارة خاصة تفوقس كرايسو أو نسكيب كابل على الشغل هذه فإذا متقارنة قبل نسويش قبل نسي أستور رسو أود إكسكت لي واحد قبل نسات خارنو أنا شقيق كميت إسكوب كده كابل عرضه إيريه كابل عطانا نقوله هذا سبيسيفيك تاسك شقيق كمان استطاع خانه وفائدة كله بنقول ليه إن أكشن بلاك هنا نسمع صرنا نام بقرشة قرشة هنا نسمع صرنا تكلم بانك حوي يعني والله فنبر تي دق على هذا الكا وأنا ميلها وقوم همسن إقرن كينه كنا نتكي كلان كاني وح أتيت كقرشة ها كلان كاني كه الله يقدم يا بانك ده تمرية سومال لان إنتنار على عبد الله داهر institution baynu nahay laf dhabar u ah ilaha dhaqaale ee dalka sector ka leeyahay financial ka oo dhan ayaynu mas'uul ka nahay de marka istaraatiijiyadeenu iyo qorshayaasheenu dhigana waxa qorshayaal u sii noqonaya hay'ad kale oo inaan inagu maamulin marka hadii qorshayaashii qorsho fiican noqdo de hay'adaha kale na qorshayaashi dejistaan si fiican bay u fulisaa سكتر كأودن بينه منا قوف فكرنا أو ما فكرنا بنك ده أودن مركه إنه financial stability سكتر كأنه بلار كده جناي معنى هذا هو يه financial كأودن بينه قوف فكرنا بكرهن تي وحكوسا ورورينا يا قرشها إنه لا نهاية سنة كان وينو جودة جلي دونا قرشها سوء وقيب سين هاي شقوي يا activities كلا دوين أكو كلا بحسن قيبه نكلا دوين ayuu qaybsan yahay isku soo wada duubo kulankan ayaa ka sii socon doona magaalada Hargeysa tan iyo maalmada berita warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa daawadayaal intaasii ayaan ku soo gabagabeynaa warkii TV ga SBC oo idinkii maanay xarunta TV ku leeyahay magaalada Garoowe tan iyo warkan warka xigeenka ku kulmi doono amaan Allah